wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland oo muddooyinkii dambe socdaala shaqo ku marayay gobollada Soomaaliland ayaa soo gaaray magaalada madaxda gobolkani cagaaran ee Gabiilay. Waxaanu kulamo la qaatay wasiirku maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani Gabiilay. Kulankani uu wasiirku la qaadanayay maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa isagu daarnaa halka ay marayso diiwaangelintii hantida maguurtada ah ee dowladda ee laga waday magaalada madaxda gobolkani Gabiilay. Haddaba maamulka oo arrintaasi ka warbixinaya ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa: dadweynaha gobolka Gabiilay waxaan uga mahadnaqayaa sida sharafta leh ay injineerada wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda u soo dhaweeyeen, siday u martigeliyeen, siday wala shaqeeyeen hawshii. Waxaan mar walba mahad u soo jeedinayaa maayirka Gabiilay iyo maayirka Boorame oo si aan qiyaas lahayn oo hagar la'aana noogala shaqeeya wixii shaqa ah ee wasaaradda howlaha guud ay hayso oo nagu ballaarantay Gabiilay. Waxaan moodinaa inay kooban tahay, waxay u noqoto sidii burca iyo haddii beedkeeda leeyahay Hargeysa ay tahay. Wax badan oo imika noo harayna way jiraan, sida injineerada ii sheegeen ma dhowa wax tira aan la filayn oo burca iyo berbere iyo aada moodaa inay kaba badan tahay baa ka socda. Waqtigu hadduu koobnaadana waa u kordhinaynaa. Halkan ugu horreyn waxaan kusoo dhaweynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta oo ku yimi booqasho ugu kuurgelayo hawsha qaran ee dalka guud ahaan ee wasaaraddu ka wado, khaasatan gobolkan Gabiilay ee ahayd diiwaangelinta hantida maguurtada ee dowladda iyo qaranku leeyihi. Saacadda wasiir waa kusoo dhaweynaa. Saacadda wasiir, gobolku waa gobol ballaaran, hantida la diiwaangelinayo hawsha ka socotana runtii waxay soo saari doontaa baaxadda gobolku leeyahay iyo hantida qaranku leeyahay gobolka ku taala. Waxoogaa intan dambe ilduuf baan ugu yar dhaca, oo ilduufkaasoo gobol ahaan waxaanu xaq u lahayn runtii gobolku ku waayo. Waxaanu saacadda wasiir codsanaa in gobolku marka hore lixda gobol ay jireen, lixda gobol iyo Gabiilay bay ahaan jirtayo degmada A-ya ee gobollada waaweyn soo raacda bay Gabiilay ahayd. Hase yeeshee waxaad moodaa markan gobolladii dambe la magacaabay maadaama aan la ansixin inaanu iyadii aanu awal lixda gobol kula safan jirnayna aanu weynay. Marka waxaan codsanaa saacadda wasiir arrintaade inaad noo tixgelisaan wasaaraddu xafiiskeedii oo kale ee ay gobolka qorshayso inay gobol ka samayso. Kusoo dhaweynaynaa gobolka mar labaad tiimkii aad soo dirtay, aad gobolkan u soo dirtay, hawlgalka ka bilaabay gobolkan afartii bisha si fiican baan u soo dhaweynay degma ahaan iyo gobol ahaanba. Kolley Gabiilay sidii la moodayay dee noqon weydayo hantida maguurtada ah ee ku taala saacada Tirozil gobolka, waxaan is leenahay Hargeysa iyo Burco horta berbere iyo waxaynanu ka badan inaan u malaynaya. Sidaa darteed dee waxaan codsanaynaa in hawshana bal muddadana loo yar kordhiyo. Waa Cilmi Maxamed Jaamac Fugan Aragga, Xorta Star TV, magaalada madaxda gobolka cagaaran ee Gabiilay.